بسم الله الرحمن الرحيم كوسع عطا قدقة أنسحنتا إي حلنتا خلافات كبارلمان كالليحات إي بونتلان كوسع عطا مشرحينتا معارض إي محافظ لبضبا وغيسين بلشادة رير بونتلان وغيسين السمادة إسسي خاتمو وغيسين مامولكا إسسي خاتمو أنقو السمادة هوسكو حسان وحان كوذي بشكو يطبنات لبكوني يسدح يلواتن صوصارني gudoon isimo oo ku aadanaa ismariwaagi ka dhaxeeyay siyaasiyinta danaynaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada Puntland go'aankaas oo noqday kiil isugu yimid horseed kana u noqday in dalku aado doorasho anagu ku hanweynayn warina ku hanweyn in Puntland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah la isku raacsan yahay sharciyadna ka hesha dhamaan darafyada ay khuseeyso ayaa waxa soo kordhay tan iyo intii doorashada la aaday arrimo lagama maarmaan ka dhigay inaan soo saarno gudoon labaad sida cabashooyin ku aadan gudiga xallinta khilaafaadka arrimaha ka soo cusboonaaday maamulka SSC Khatumo iyo baaqiyada iska soo horjeeda ee murashaxiinta xilka madaxweynenimada Puntland kadib khudbadii madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani uu xalay oo taariikhdu ahayd 28/12/2023 sida rasmiga ah ugu shaaciyay musharaxnimadiisa xilka madaxweynenimo ee Puntland kuna sheegay in doorashada ay ka qayb galayaan 17kii xildhibaan ee reer Khatumo ee ay go'aanka wada jirka ah maamulka iyo ismada SSC ka soo saareen inaysan matalad ku yeelanayn siyaasadda Puntland waxaan xiriir la sameeyay ismada SSC Khatumo iyo madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland mudane Ahmed Cilmi Cismaan Karaash oo labadaba in waxa qeejiyay in go'aankii maamulka SSC Khatumo iyo ismadoodu uu sidii si yahay waxbana aan laga bedelin sidoo kale waxaan la tashi la sameeyay dalada ururada bulshada rayidka ah Punsa iyo xarunta cilmi baarista Puntland PDRC oo horey u kulmiyay qayb ka mid ah waxgaradka Puntland kana soo saaray hadaba maadaama tan isimnimo tan damirka iyo tan akhlaaqiga go'aanka ismada iyo maamulka SSC Khatumo saddex waxaan markale adkeynaynaa go'aanka iyo ismadoodu ay si wada jir ah go'aan ugu gaareen in aysan matalad ku yeelan Puntland waa in doorashada lagu galaa 94 xildhibaan taasoo dastuurka waafaqsan ahna aqlabiyad ka badan tiradii ay ku ansixi lahayd doorasho ka dhacday Puntland oo ku qabsoomi karta 3 meelood oo 2 meelood xubnaha baarlamaanka una dhiganta 44 xubnood 5 iyadoo la xaq dhowrayo go'aanka maamulka SSC Khatumo iyo ismada waa in labada xubnood ee reer Khatumo ee ka tirsan gudiga xallinta khilaafaadka ay baneeyaan xilalka ay ka hayaan gudiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland 6 waa in marka doorashadu dhacdo maamulka soo baxa ismada Puntland iyo waxgaradka Puntland ay isaga yimaadaan dhameystirka tirada ka banaan baarlamaanka Puntland 7 gudiga ansixinta iyo xallinta khilaafaadku waa in xulista xubnaha baarlamaanka ay waafajiyaan saxiixayaashii rasmiga ahaa ee sanadkii 2018kii wixii aan sifo sharci ah isu bedelin sida minbax kala aminbax gudiga xallinta khilaafaadka waxaa kor joogteynaya gudi hubin ah oo ka kooban Sultan Saciid Maxamed Garaase 2 Ugaas Cumar Geele Maxamed Kaneec 3 Sultan Zubeer Xaaji Maxamuud 4 Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Guray 5 Sultan Ciise Maxamed Ciise 9 Ammaanka Puntland waa mas'uuliyad wadareed qof walba uu ka saaran yahay xil muqaddas ah in la wada ilaashadana ay waajib tahay sidaa darteed waa in amniga iyo xasiloonida Puntland qof walba xil iska saara annagoo ka digeyna wax walba oo khalkhal gelin kara ammaanka dalka cidii ku gabad fashana dhinac looga soo wada jeedsanayo 10 waxaan si gaar ah saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Puntland ku wargelinayna inaysan ku milmin siyaasadda waajibaadkoodana u gutaan
سكرتي إيه فنان أي كل هان تهاي قار أهان مرحلة دن حساسية أه الله مهدله فلان إيه سوماليا تحرع لمبر إبر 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 سدح لبكون يسدح يلباتن قروه سغاري لباتن كبشة اللي بيطبناد لبكون يسدح يلباتن